marka waqtiga uu dhamaado ee mucaaradkuna inay ku dhawaaqaan marka ugu horeeyso wax ku dhawaaqaya gudi lamid ah oo doorasho iyagana ku dhawaaqaya gudi doorashanaya sameeyaan kadib waxay ku dhawaaqayaan inay iyaga laftooda ay doorasho iyo ay abaabulaan oo dawlad kale ay dhisaan markay dawladda dhisaan dawladdana ay iyadu tiraado lama dhisi karo meeshaasi marka waxa ka iimaanayo in la dagaalamo dagaalkaasna wuxuu keenayaa sida aad hadda la socoto in saxafiya tahay gobolka geeska afrika waxaa ka bilowday dab aada khatar ah oo dhanka ethiopia deris aan la nahay waqtiga wax walbana waxay ka yimaadeen doorashooyinka doorashadii uu prime minister abi axmed uu dib u dhigay ay horta khilaafka oo gobolkaas tigre iyo isagu iyo xisbigaas oo t p l f t uu ka bilowday doorasho marka aan si cadaaladda si oo caqli ku jirto si yani maan sare ama maskax fiican oo sare haddii aanan wax lagu fakerin dalkan hal horta wuxuu ka dagaalamay waxay ahayd wuxuu ka dagaalamay dalkan uu dagaal 30 sano socdo uu ku yimid waxay ahayd cadaalad darro oo ay dadku tabanayeen qarax waxaa dhacay volkaana oo shacabku uu horgaaminaya wixiina burburkii waxaa ka yimid 30 sano dowladnimadii soomaaliya ay ciriiri gashay 4 sano hadda dadku waxay barteen in doorasho sax a la aado xitaa noqonin tiyuura hadday qalad ahayd tan inay sax noqoto dadku hadda waa soo taagan yihiin waa u jeedaan midda kale dalku waa dhismaya dowlad walba 4 sano markay jirto dowlad kale ku wareejisaa sida oo madaxweyne farmaajo maalintii doorashadu ay dhacday oo uu ku adkaaday madaxweynihii ka horreeyay xasan sheekh uu ku wareejiyey xasan sheekh waxaa sidaasu ku wareejiyey sheekh shariif sheekh shariif waxaa ku wareejiyey cabdullaahi yuusuf dalkuna dagaal ma gelin mas-uuliyadda dad ciddii horseeda qaadayso dadkan gaar ahaan hadda magaalada waa soo kabanaysa way soo kobcaysa dhaqaalaheeda waa soo ficnaana dowladnima muuqato legasyana laga tagaa waxa ay qabteen maanta haddii laakiin doorashadaas si saxa loo maamuli waayo haddii ay dhacdo in khilaafku uu sii fogaado hadduu caqliga talin waayo oo ay timaado in gacanka hadal ay timaado waxaa imaanayso khatar oo dalka uu gelay soomaaliya waxaa 30 sano caalamka ay kaga noqotay oo looga yaqaanaa oo tusaale loo soo qaato dalkii burburka iyo colaadda iyo rabshadda iyo caqli xumada lagu tilmaamo haddii marka maanta oo waqtigan crossroadkaas ama waddadaas isgoyska la taagan yahay haddii aan nabad looga gudbin haddii aanu caqliga talin waxaa imaanayso in burbur horleh waxaa imaanayso qax horleh waxaas aad sheegaysa ay dhacaan yaa mas-uuliyadda qaadaan labadaba waa qaadaya